waxaan leeyahay oon ugu baaqayaa madaxweyne iskriimkan ama muraayadan aad xidhantahay xirsi haysa iska saar. Madaxweyne, muraayadan aad xidhantahay xirsi uu ku wajahan iska saar. Cabdikariin Cali Cadiid oo ka mid a guddiga xisbiga wadane ee gobolka Gabile ayaa maruu telefishinka c b a ugu warramayey magaalada Wajaale waxa uu ka hadlay khudbaddii madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu kaga falceliyey mudaharaadadii Khamiistii 11-kii August ka dhacay Soomaaliland. Cabdikariin Cali Cadiid ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliland aan laga filaynin hadalka uu ka yidhi mudaharaadadaasi sida uu hadalka u dhigay. Waxaan taasi u dirayaa jiiraanyale shahaadadii ku dhimatay mudaharaadka intii ku dhaawacantayna waxaan ilaahay uga baryayay inuu ilaahay uga dhacdadii dhacday maalinta dhaweyd waxa weeyaan madaxweynaha laga sugayey hadal shacabiga wax u tara oo quluubtooda daweeye laga sugayey waxa weeyaan wuxuu la soo toosay oo uu shacabigii la wadaagay inuu waxa weeyaan xisbi aanu isagu hogaamiye ka ahayn xisbi aan taladiisa waxba laga weydiinayn inuu yidhi waxa lagu wareejiyey maxay haydeen xirsi Xaaji Cali, xirsi Xaaji Cali waxa weeyaan waa ninka gartay ee fahmay maalintii la go'aansaday in adiga kulmiye lagugu wareejiyo macalin iskaga tegay shaqadiisii isagoo ah wasiiradii ugu awoodda badnaa uga tegay shaqadiisii. Asbaabtu uga tegayna waxa weeyaan soomaalidu waxay jiraan qofka waxaan jooga garanin wax soo socda ma dareemay oo u qiimeeyo oo gartay inaydan wada shaqayn karayn waan uu kaaga tegay xisbigii wuu soo shaqeeyey hadduu shaqeeyey haddaanu shaqaysan cidii la xisaabtami lahayd adiga maaha hadduu tacab ka galiyay haddaan uga galin adiga maaha cidii lagu weydiin laha madaxweyne. Madaxweyne waxay ummadda Soomaaliland isweydiinaysaa waxa weeyaan halkaad ka hadli lahayd dhacdadii dhacday iyo khasaarihii dhacay iyo dadkaa dhintay ee weliba ku dhintay macangegnimadaada ku dhintay iyo waxa weeyaan maxay ahaydeen dhegaysi la-aanta ummaddaad dhegaysanaysa ku dhintay ayaa haddana waxaad ugu dartay dadkii inaad tidhaahdo xisbigii wadaniba caynkan iyo caynkan iyo caynkan iyo nin aan soo shaqayn baa lagu wareejiyey ummaddu waxaa kaamay fileen. Waxaa iminka muuqata oo xukuumaddii dhannayd ee ummadda mas-uulka ka ahayd ay ku mashquulsan tahay in loo jawaabo siyaasa. Waxaan u sheegaynaa 3 November ummaddu iyo dalku wuxuu kaa doonayaa madaxweyne doorasha lagaa doonayaa, doorasho aan laysla ogolayna dalkan ka dhici mayso. Waa biyo kama dhibcaantaasi, waa caqliga saliimka diidaya doorasho aan laysla ogolayn dalkay ka dhacday adduunyada, doorasho aan laysla ogolayn. Haddii la diido waxa ka soo baxa, feedbacka ka soo baxa waa la garan karayaa. Doorasho aan laysla ogolayn, cidda wadaa wixii ka soo baxaya waa la garan karayaa. War dalkan xoogla cid ku muuqoni karta, adduunyadu way ka gudubtay xilligii xoogga laysku maamulayay, adduunyadu way ka gudubtay xilligii xoogga laysku maamulay, tanna suuragalba ka noqon mayso. Waxa weeyaan rajadii xitaa laga qabay maanta ictiraafka Soomaaliland ayaa mugdi galay. Nabaddii Soomaaliland ayaa iminka wadnaha farta lagu hayaa. Soomaalidu waxay jiraa kulli fidmi cinda geel midada cidii midada daabkeeda haysay baa wax walba diiday. Hadduu sheekh diiday, hadduu ganacsade diiday, hadduu siyaasi diiday, hadduu dhaqankii diiday, hadduu baarlamaankeenii iyo guurtideenii diiday, waxaa la isweydiinayaa waa ayaa cidda haddaba qabanaysa. Waxaan leeyahay oon ugu baaqayaa madaxweyne iskriimkan ama muraayadan aad xidhantahay xirsi haysa iska saar. Madaxweyne, muraayadan aad xidhantahay xirsi uu ku wajahan iska saar. Dhinaca kale waxa uu Cabdikariin Cali Cadiid oo ka tirsan xisbiga wadani uu ka hadlay dhacdadii shalay ka dhacday xabaalihii lagu aasayey 3 qof ee ku dhintay mudaharaadadii 11-kii August ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Maanta xabaal laysku yimidna oo aas qaran lagu jirayna Saciid Tulub markuu yimid jawaabtiisii waxay noqotay warda shacbigii aad maamulaysad wasiirka u ahayd baa kugu gadooday ee Cabdiraxmaan kugumu gadoodin. Haddaad shacbigii adiga aad mas-uulka ka ahayd aad wasiirka u ahayd hadday kugu gadoodaan aad u aragtay inuu Cabdiraxmaan waxa weeyaan kugu diray ama aad aaminsan tihiin cid kastoo idinla hadashaa in waxa weeyaan xisbiga wadani ka dambeeyo de meesha iskaga taga. Cabdikariin Cali Cadiid waxa uu shacabka reer Gabile ugu baaqay in ay taageeraan isbeddel doonka xisbiga wadani ee Soomaaliland. Waxa weeyaan salaadiin badan iyo dad badan oo mujtamaca Soomaaliland gobollada iyo degmooyinka ayaa baaqyo kala duwan u soo diray madaxweynaha. Waxaan isweydiinayaa shacabiga reer Gabile
واي اي يقو امسيهين اني مدحوينها ورواكوي قلن لها رجب لي وحقرت كودا يسلادين تودا يين قرقرت كودا وحانو قباقينا ان اي كم من نقضان ضد كم مدحوينها قلن اي بعدام اي يقو الله ترين اي وحايا اين اي يقو قبطان ماها وحاويان هدو ولا قرقر درين هيبا لي وحاويان هدو قر لي هينا قرتي سوى لوهيليا هدي لك قر درين هينا ولوهيليا لبض جرب هو لوهيليا تهداد مرو هيلزين ما انت هدو قر درين مياني واجب يدقوا ان هدو هيلزين ما انت او اد ددك قبطان عيب ايدي كنت هاي انات كامستان وحسو مالي لان باقيادة كالدوان اي صوت ريان اني قبيلي كامستو عيب اي كنت دلك جمهورية سو مالا ما يكمي تاي سيداي دقم كستا ايه قبل كستا ايه طول كستا معارضية محافظة جوغان بي قبيلينا وقامي تاي حتى اترادان قبيلي يعني قبيلي معارض مجرية حتى اترادان وهويان سيدا إيمي كان حكومة طول دقتو وأول بقى إيسارتو علامة السؤال كان إيسارتها هي رير دي وأول بقى رير بقى كوشها بدي ساي رير بقى نقول الله نقول دونا وهويان دولة دي مدينة ماشي كبيه دونت سكرية نوح إبراهيم تلفشن كسيبية قبل كقبلي.